horta waxaan ugu horeysiinayaa aayaddii sheekhu saaki qur-aanka inoogu furay inaynu dhammaanteen maanta ka faa'idaysay ee ahayd wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu. Waan underline garaynayaa ama hoostan ka xariiqayaa ajendahan soo noqonayaa saddex qodob oo muhiima baa ku qoran. Anigu intii kalfadhigu furnaa waan idin ka maqnaa boorabe ilaa iyo waxaan maray tukaraq meel ka shisheysa. Guud ahaan waddanku waa nabadgelyo, abaaro adagii bariga way ka jiraan, laakiin nabadgelyadu nabadgelya u baahan tahay. Rag bay noo hayeen nabadgelyada, innagu aynu maanta wax ku filanaynaasi fasaxa marka aynu ahayn waxa dhacay inta shacabkii iyo ciidamadii isqabsadeen, taas oo aynaan u baahnay. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, wax dambana inaanay nagu dhicin, inaynu dadweynaha ka wacyigelino ajendaha adkayntu ku jirtana waan taageeraya. Waxaan xusayaa Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal maalintii ugu horreysay ciidamada la qaramaynayey, wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa buu yidhi, inaad noqotaan kuwa marka ay caruurta iyo dumarka dhex marayaan ay u mashxaradaan. Halkaa isbeddel bay nagaga yimi. waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha Soomaaliland gobol kastay joogaan iyo guud ahaanba maanta adduun ku filan ma siinayo inaan gacan u raacino oo aynu u mashxaradno. Haddii rugoon nabadgelyaduna nabadgelya u baahan tahay ay wada shaqayn waayaan dadka iyo ciidamada midaysa, way barriiqanaysaa. Hadday nabadgelyadeennu barriiqatana, nabadgelyada geeska Afrika oo dhan way barriiqanaysaa. Maanta waxaynu ku dhex noolahay jasiirad baynu nahay nabadgelyo darro ku dhex nool. Hadday Cadan noqoto, hadday Itoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, inagoo ka duulayna haddaba teenna waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada gacanta ku wada hayno. Wixii nabadgelyada khilaafka gelinayeena waan taabanayaa. Kow, waxa ugu horreysa saxaafadda way maqlayaan maanta, war saxaafaday nabadgelyada ha wareerinina, wixii runa ee jirana sheega, wixii aan jirinna ummadda ka ilaaliya. Taasi waa qodob. Waxa weheliya maxkamadaha, waan ku dhufanayaa iyagana saaka, hadday ku shaqayn waayaan sharciga oo nin walba yidhaahdaan garbaad leeda, nabadgelyadu way weyigmaysa. Waxaan u soo noqonayaa, waad arki doontaa taraafig warbixinta uu inoo keenay shilalka gaadiidka. Sannad walba dadaan dagaaladii ku dhiman jirin baa inaga dhigta. Waxay nagaga dhimanayaan oo caqli xumo, waa gaadhi aan haadkiisii maray, waa shil gaadhi 27-kii bay anigu markaa waa yaraa, gawaadhiduna way yarayd markii la bedelay haadka. Gaadhiga halkan uu marayo isteerkiisu ku yaalla, maanta haddaynu qiimeyno gawaadhideennu halkay marayaan, waxa weeyaan haad aanu lahayn buu gaadhi waliba marayaa. Gaadhigu markuu saa gaadhi dhaaf, shilkii buu gelaya. Waddadaa gebilaya ugu dhibaato badnaa. War caqli inaynu keenna baa loo baahan yahay, oo maatadeenna ku dhimanaysa haadka aan gaadhigu lahayn maraya, in la gaadhigan haadkiisii uu maro isteerinka ma bedeli karna maanta. Halkaa marka wax ka dhacaan magihii laysa siin maayo, taasina nabadgelyo darri keenaysa. Qodobkii koowaad halkaasa intaasaan ku dhaafayaa. Ka labaad baan gelayaa waxaan leeyahay ka wacyigelinta dhallinyaradaasi xumada waa muhiim. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye culimmadaan la hadlayaa iyaga, guri aan maanta boqolkii aqal ee dhex joogaba masaajid baa ku dhex yaala,
مساجدنا سياسات بك هذا الإسلام دين تلايرا هو السلامة وأن بتجلي هو بيس هدي أنا وعي جلنتي إن بتجلي هذا مساجدنا وذين وسياسات ده أنا دمين هل كان وعي جلنت قردم بقى بحيس وعي جلنت قردم وحوجه الرياء إن بتجلي هذا وحلا إن بتجلي هذا هي نجلس قيان هدي اللي جمع المواجه وسير كدين تيا وقاف تانو يرنو dalli yara duguriyi ba joogta boqolkii guriba masajid ba ku dhixiyaala masajidadu hay nagala qayb qaateen wax igalid taana waan ka baxay ta saddexaad waxaan u dhaafayaa mudanayaasha iga dambeeyay